أبوان أحمد ساكن عبد الحسين أو كم ذا وحجرت كا دجان ندى إس إس سي كنا سوون شيء ده هراء أي ساكا وحكد عين أبوان يسودو بل ساكا سيدا وحب بلا أبمن يسيدا لغو قبل العصر آدي آد بعد آدي رومات سمتهاي آدي جا إيو بعد ورب بهين دي أصحاب تا لبوا السلام يا سيدو كلا وحنا السلام يا دمانو مد الصوماليات يدقي سنتو تعود كيغن إلى هنا وحنا كرتشين يا dowlad Soomaaliyeed oo barakeysan oo khayr qabtay inay helo oo dalka dejiso wada gaada inta ka dib adeer su'aashaadi weydiisay aanu la saanood baan jooga een deweer ku saaka uu ka badna ay sidoo u bilowday lixdii bisha ayuu ilaa iyo hadda u socdaa maxaan ku dhahdaa uga socdaa deegaanka ee gobolka Sool gaar ahaan magaalada La Saanood dagaalkaas oo 20 casho hadda ku sii dhow yahay maalin uu istaagaana ma jirto laakiin uu kala badan yahay ama uu kala culus yahay saaka 6 subaxnimo ayaa weerarna lagu soo qaaday weerarka waxaana laga soo qaaday dhanka bari ee magaalada Lascaanood ee uga buxo laamiga ee xagga garowga soo xiga waliba weerar aad u ballaaran oo qiyaastii ilaa 5 kilometir ama 6 kilometir oo dherer ah ayaa weerarna laga soo qaaday si fiican baan isaga difaacnay waa iska celinay waana lagu celceshay oo inta soo jeer ba markastan lagu deeyay in ama meel kale naga soo galo ama dhinacna laga soo weeraro waa ay mahadii ma ay suurtagelin waxay doonayeen way abwaane waxa socotay waan ay wadeen qoladan maamulka Hargeysa oo ay lahayeen xabatoojin baanu hirgelinayna wafti baanu direyna say suuq qabanaysa maadaama deegaanka deegaankii ku sugan tahay bal xaaladana aad xogogaa lagu tahay dadku waxay isweydiinayaan nimankii shalay sheegayay inay gogol nabadeed dhigayaan saakana weerar dalka ku soo balaariyay iyo gobolkii ee waa su'aal muhiim ah yar Allah ku barakeeyo su'aasha bal Soomaali baynu jawaabteeda u deynayna ee waa dhageysanaysay garaad jaamac garaad Cali garaadka guud ee gobolada tani inuu yiri isimada waxaan u qaatay iyo salaadinta uu soo diray iyo kaarayaal baan noo yimi maantuu lahaa muuse isimaan soo diraya kaarayaal baan noo yimi iyo technika noo timi maantana sidii si la-eg iyadoo nala leeyahay isimaa waxay joogaan caynaba oo ah magaalooyinka noogu soo xiga magaalooyinka ay degaan reerka isaaq la yidhaahdo ama sheekh shaikh saad aanu dariska nahay ciidankoodu u nala dagaalamaya ama maamulkoodu nala dagaalamayo magaalada magaal ahaan oo xigta iyagoo maxaan ku dhahdaa ciid ay leeyihiin ergaa joogta ayaa ciidankoodina saaka weerar nagu soo qaaday anigu markaa waxaanan garanaynin oo aanan ka jawaabi karaynin gurigaagii baan kugula dagaalamayaa wiilkayguna wuu ku dilayaa aniguna ergaana haye meeshaan fadhiisto iigu kaalay anigu caqliyadda aanu garan weynay meel ay ka shaqayso iyo qaab ay u shaqayso islaamnimo iyo soomaalinimo iyo bini aadminimo meel ay ka soo gasho arrinta anagu waan garan la'nahay bal soomaali ha la weydiiyo gurigaagaan kugu haystaa wiilkaygiiba caawa ku dilay oo xabad kula dhacaya anigana berri subax adigu ii kaalay anigu waa anagu kama jawaabi karo waaye khasaaraha dagaalka iyo sida wax u dhaceen maanta waan usoo laabanayaa isla taas baan rabaa inaan hal su'aal oo kale kaasii weydiiyo ku saabsan waawaanta ay sheegeen mar hore waxaa jirtay inay yidhaahdeen xabad joojin baanu ugu baaqaynaa walaalaheen iyagoo ka horna yidhi argagixisa meesha nagula dirireysa maantana waxay yidhaahdeen kooxo hubaysan baa ciidamada soo weeraray adiguna saad ii sheegayso iyagaa idin soo weeraray sidee la isu waafajinayaa ama iyaguna waxay sheeganayaan in la soo weeraray idinkuna waxaad sheegaysaan in la idin soo weeraray labada dhinacba qolowali waxay leeyihiin waa lana soo weeraray sidee lagu xaqiijin karaa baad is leedahay abwaani in idinka la idin soo weeraray ama maxaad caddayn u haysaan dee cadaynta waxaan u maleynayaa xilliyadii waa la dhaafay beenta ay beentu socon jirtay oo hadda satellite baa jira locationka meesha aad joogto markasta waa la arki karayaa ummaddu hadda sidii hore ma aha adduun waxaynu joognaa kafad yar wada saaran oo qol gudihii ku wada jira ayaynu joognaa annagu marna weerar ma nihin annagu meel baanu degannahay magaalada iyada gudaheedii baanu ku jirnaa ciidanka nagu soo duulay somaliland baa qarka naga fadhiya habeenkiina iyagaa madaafiic nala dhaca aroortiina nala dhaca subixiina na soo weerara annagu haddaanu wax weerarayno dee waxaanu weerari lahayn degmooyinka ay degan yihiin beesha nagu soo duushay oo deris nala baanu ku duuli lahayne marna duulaan ma nihin arrinta kale ee muhiimaddali waxa weeye maalin waxay yidhaahdeen ciidamada qaranka isimada soo dhaweeyey marna waxay dhahay argagixisaa nala dagaalamaysa marna waxay odhanayaan isimadiibaa dagaal ku jira mar waxay odhanayaan culimadii waxaa la yaab leh
دقال كان واحد هو قامين هي علماء دي قبل كان هي اسم دي هي وحجرت كي هي كان استدي به قامين إسا ضدك دمنا يا مرحاتي أخو حد دمنا يا وإذا مضى يجي قبل كان هي دقان كان رود الشيء إسحل قامي أيها دمنا يا واي مركا أرجع حسة أنا جو أي شيء جيان وحنو هاي سنة يجا أرجع حسة أول هرنا واحد لسمين شري ذكر هيرلاس عنود إن تلا الله يو أي العقل كده دورين شري عالم كلورين شري أرجع حسن لطقة علما الناس سي أر ريو ده إيو بوليس كود هاي مشهر وهو هلان سيفيا هو أنتي مركا بين تاني مسي سعند دانتو وعمره بحقيقة وأي تهاي بريها اللي دمنا يا واقو يجي مسبتال كلا تغينا يا واقها يجي مدرسة دي مساج كلا تغينا يا واقها يجي ضد كديمانة يا أنا وضد كي قول كرود الشيء جناس تتضا إيو شعب كهابا ديمانة يا تقال كنا النجا أو أقويان كي أضياشي علماء يا بهو جامين إن أنت أنا إسكسر إن أنا وان وضي إن شاء الله تعالى ويا بل واحد ساك دعي أنا صلى الله إنه إذا ماذا أعطش يكتي أبوان إني ساك إذن سوى ورارين حقاي كسوى بلابين وآي هوري ودقنا إيان ورر وحي دقيهين باريق مغادة الله سعانود بي دقيهين ميشي قدوا باريق مغادة الله سعانود ميشي ليا قوة عدي يميشي لو يقان شبك قوريقا أما دو حد الأوذو قوي ألقا سينا كسوى ورارين يقول كميلا بدينو كلنا وكد دقيهين لكن ميشي حد الله سعانود لقا سوى دولا وهالكا واق إذا ماذا دقيهين ك ee aad sheegtay in culimadu hoggaaminayso iyo haldoorkii deegaamada SSC xagee iyaga fariisin oo ah oo ay ka oo ay weerarka ka difaaca ka xiray yihiin magaalada guriyaha ugu baaleeya ee bariga ugu xiga ee xabaalahii hore qadiimka ah oo dhinaca bariga ku yaala ee durdurka meesha loo yaqaan oo togi hore biyo ay dadku ka isticmaali jireen ee magaalada togi biyaha ee biyo hore intaan la ceelasha la qodanin iyo ee meesha hore biyo asal ka magaalada ay ahaayeen buuraha magaalada ku meersan oo dhan ee afarta jiho ee magaalada ciidan baad ku meersan oo difaac kaga jira meel kasto laga soo gali karo way galabta hadda aad ila hadlaysaa waa xilli fiid ah maxaa lagu kala hoyday oo gobolku uu ku dhacay maadaama maanta gabi ahaanba labadii gelinba uu magaalada dagaal ka socday agagaarkeeda iyaguna meesha ay maanta ka soo weerarteen bay joogan oo gobolku ugu dhacay annaguna meelaha iyaga awl badfican kaga jirnay baan joognaa ee waxa ay ku maqaalaha meelaha qaar ba maanta dib looga riixay oo aan ogaa laakiin kuma ay soo noqon baa caawa la leeyahay ee xogaha waa lagu yara durkay ee halkaas aanu difaaca kaga jirnaa waana ku jiraynaa insha Allah madaxiid baa dhacaysa oo mararka qaar kood nagu soo dhacaysa waa maqlayna habada googoosi waa dhacayaan laakiin hadda dagaal ma socdo caawa oo habeenka dumay way qasaaraha wax ma nooga sheegi kartaa dhinaciina iyo xaqooda midnaba wax soo gaaray ama idinka idin soo gaaray anigu inaan been sheego ma rabo inta aan xaqiijin karayo afar nin iyo gabar baan xaqiijin karayaa xagga iyaga dhimashada allah u naxariisto dadka shahiiday ee maanta xaq darada ku lagu laayay shahiidka ku dhintay dhaawacuna waa ilaa 20 buu ku dhow yahay anaga xagga iyaga dhaawac fudud u badan xaqooda ilaahay ba subxaanahu wa ta'ala xaqiiqada og laakiin dadkii la dagaalamayay ee ciidanka iyaga ahaa iyo wadadii ay daawacay meedka sii mariyeen intaba waxay xaqiijinayaan khasaare aad u xaalay inuu gaaray hub laga furtay baa jirta oo baa jira oo magaalada dhexeeda yaala oo ka mid yahay jiibkii magaalada lagu duqeynayay ee guri gudihii oo guryaha yar ee koonaha ku yaala intay guri gudihii dhigteen rasaas badanaa dul dhigteen ay ku soo garaacayeen magaalada isagoo dhulka yaala oo gaari saarnayn oo saaka laga furtay markii meesha laga kiciyey ee hub yar yar oo laga furtay marka khasaare inuu gaaray waan ognahay laakiin de tirakoobta annagu ma hayno iyaga waxa gaaray iyaga la weydiin karaa way maxaa la filanayaa abwaani saasha ugu dambeysa maadaama maalintii 16aad dirirtan ay gashay idina iska caabin ahaydeen iyaguna weerar ahaayeen 16kii maalmood ee ay maanta u dambeysayna dagaalku joogto ahaa maxaa la filan karaa maadaama goobti ku sugan tahay berri in aqligu shaqeeyo oo sidii dhaqanka SSC iyo garaadadu sheegeen inay ciidamadooda la baxaan filashada ma kamid tahay mise filashadu waxa weeye inay baahsho halkeedii ka sii socoto walaal yar arin la yaab lan ku sheegay arinta la yaab kale waxa weeyaan ee beemba ee asal u ahbaad moodaa siyaasadda ee maamulka Soomaaliland waxa moodaa inay been wax la yiraahdo asal u tahay saldhig ama dastuurka ugu qoran tahay anuu ma garan karayo nin weyn oo madaxweynaha oo muslim sheeganaya
oo been sheegaya anigu ama wax hadii aan fulaynin intuu yiri xabad joojin baan sameynayaa ayuu weerar nagu soo qaaday maalintii hore haddana intuu yiri xabad joojin baan ku dhawaaqay ergana waa soo dirayaa waa saakana la soo weeraray haddii beritaana in la soo weeraro annaga u martay waa filaynaa inay la soo weeraraan diyaarna waan u nahay nabadna waxay ku imaanaysaa weyn badan lagu dhalceliyay deynay ciidankooda la baxaan annaga inta halka ciidankoodu fadhiyo nabadna ma aragno nabadna ka filimayno mana filayno inay la baxayaan inaanu khasab iskaga saaro mooyaane waayo hadday saaray kaxaysanayaan in badan baa lagu baaqay waxaan uga mahadcelinayaa dad fara badan oo beesha isaakha dhashay oo isimaa oo culimaa oo waxgarada oo arrintan u arkay xalkeeda in lala baxo ciidankooda meesha ay kala baxaan in ra'yigaa la qaatana aad baan u jeclay anagu hadday naga tagaan oo naga baxaan xabadaakaa ka daba rigi mayno hadday naga tagaan qof soomaaliya inuu dhinto ma rabno hal wiil oo soomaaliyeed oo dhinta ma doonayno waa nala kaliifay hadday naga baxaanna ducaana ugu daraynaa naga tagaan leyna hadday naga bixi waayaanna dee waanu iska celinaynaa waa la dagaalamayna annagaana iska saari doonna insha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa abwaan xildhibaan hore axmed saakin cabdi xuseen oo ku sugan magaalada laascaanood oo inooga warramayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada laascaanood iyo caawa sida lagu kala hoyday aad iyo aad baad abwaan u mahadsan tahay muqtigaagana waa kaaga mahadcelinaynaa